السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنو ونكسنا داوديال waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay caalamka. Qodobada xiisaha leh ku daawo doontaan hadii beena laga helana waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J. Trump oo si degdeg ah ugu jawaabay dalalka reer Yurub ee ka carooday kulanka Ruushka iyo Mareykanka ee arrimaha dalkaasi Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo ka hadlay dib u soo kabashada dhaqaalaha shirka Al-Ula ee Saudi Arabia. xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio oo booqashadiisii ugu horeysay ku tagay dalka Saudi Arabia. qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisalayad ku daawo doontaan hadii beena laga helo balse faafaynta qodobadaas intaan u gudgelin hadii ay tahay markii kugu horeysan soo boqoto fadlan YouTube-keena Barkulan Media subscribe saar oo gambalka furo muuqaalkana like garay si share garay saaxiibada gaarsi hagaag hadii aynu ku bilowno madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa jawaab degdeg ah siiyay wadamada reer Yurub ee ka carooday kulanka Ruushka iyo Mareykanka ee arrimaha dalkaasi Ukraine. Ruushka iyo Mareykanka ayaa yeeshay wadahadaladoodii ugu horeeyay ee heer sare ah tan iyo markii uu biloomay dagaalkii Ukraine, iyadoo madaxweynaha Mareykanka uu kalsooni ka muujiyay inay horseedi karaan heshiisyo nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka. wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergio ayaa sheegay in dalkiisu marnaba uusan aqbali doonin in ciidamo nabad ilaalin ka socda gaashaanbuurta NATO la keeno dalka Ukraine si ay halkaasi u yimaadaan. Mr. Lovio oo hadlayay kadib wadahadalo heerkeedu sareeyo oo magaalada Riyadh ku dhaxmaray oo fuudka kala socotay Mareykanka iyo Ruushka ayaa intaasi ku daray in ciidamo lagu soo daabulayo Ukraine midab kasto ay doonaan halahaadane aysan wax ka bedeli doonin xaaladda sidaas darteedna aan sinaba loo aqbali karin. Ruushka iyo Mareykanka ayaa intii lagu gudo jiray wadahadalada Sacuudiga oo martigeliyay waxay ku heshiiyeen qodobo dhowr ah oo ay kamid ahaayeen inay soo celiyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed iyadoo dalbadalka kale u magacaabayo danjire isla markaana ay kooxda farsamo u saarayaan wadaxaajoodada lagu soo afmeerayo dagaalka lagu riiqmay ee sanadihii ugu dambeeyay ee la soo dhaafay ka socday dalka Ukraine. xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio oo hogaaminayay wafdiga ka socday Washington DC ayaa dhankiisa niyad wanaagsan ka muujiyay wadaxaajoodada dhex maray labada dalkaasi oo ku tilmaamay bilowga wada dheer haddaba haatan dhibaato badan leh balse ay muhiim tahay in wadadaasi la jeexo. kulanka Riyadh ayaa kulankii ugu horeeyay inta la ogyahay si foolka fool ah u dhaxmara ergeyo ka kala socday Ruushka iyo Mareykanka tan iyo markii Moscow ay duulaan qaawan ku qaaday dalkaasi Ukraine. kasokow laba wasiir waxa kale oo kulanka qayb ka galay xubno sarsare oo kamid ahaayeen ergeyga gaarka u qaabilsan bariga dhexe iyo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka Mareykanka halka wafdi kale ee Ruushka ay ku jireen kaaliyaha madaxweynaha dalkaasi Ruushka iyo madaxa sanduuqa maaliyadda dalkaasi Ruushka. waa hagaag daawadayaal wili waxa daawanaysaan wararkii ugu dambeeyay caalamka balse hadii aynu eegno ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha Ukraine oo gaaray caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kiev. ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Ruushka ayaa gaaray caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kiev sida ay ku soo waramayso warbaahinta gudaha ee maxalliga ah. madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa ku dhawaaqay booqashada isagoo sheegay inuu qorsheynayo ilaa inuu isu joogo Kiev ilaa iyo toddobaadka nagu soo foodle. marka laga soo tago Zelensky, ergeyga gaarka ah ee Mareykanka ayaa lagu wadaa inuu kulmo gaar ah la yeesho wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada Ukraine, waxaana laga yaabaa in wadahadal uu la yeesho taliyaha sirdoonka militariga ee dalkaasi Ukraine. booqashadani ayaa daba socota wadahadaladii talaadadii Sacuudi ku dhaxmaray Ruushka iyo Mareykanka kaasi oo ay kamid ahayn sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo 3 sano ku dhow halkaasi ka socday. waxa kale oo ku soo beegmay hadaladii dhaleecin ahaa ee madaxweynaha Mareykanka Mr. Trump oo ku saabsanaa Zelensky iyo Ukraine oo iska caabiyay hadaladii Trump ee ahaa inay helayaan hantida macdanta Ukraine si ay taageero dadka kale ugu helaan. waa hagaag daawadayaal intaas ayaan ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay caalamka balse hadii aad nala soo gaartay dhamaadka qodobadan waxaan mar labaad ka codsanayaa inaad YouTube-keena Barkulan Media subscribe saarto muuqaalkana like gareyso si saaxiibo badan uu gaaro.